قار كمدا مدح دقميت كا عقاشي يو حقرت كبيشة يونيس اسماعيل قبل كسنة غايا شاعي يشير دك دقو بيشو دو سوقو يمنى سوشان يلاباتا كبيشان ينو كوچر نو او كدا عيا ديگان كا بوهولي قبل كسول وحينا وحقرت كا اقويان كا يمدح دقميت كا كلا بيشا سيو كوباقين انشير كاسي سي دك دقايو غا سوقايب غلان قدو يدبت با ugoreyna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha nabadaynta beeshaasi ee gobolka Sanaaga xildhibaan Saalax Siciid Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo Aaqil Xuseen Maxamed Toohe Aaqil Axmed Cabdulla Ciise Aaqil Siciid Ismaaciil Saalax iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Bohol Cali Yuusuf Farax waxana hadalladoodii kamid ahaa anta waxaan isugu nimid halka kan inaannu ku baaqno shir wada tashi ah oo aan ugu baaqayno beesha aanu ka soo jeednay beesha Yunus Ismaaciil oo aanu shirka doonaynaa in la isugu yimaado magaalada Bohol ee gobolka Sool taasoo aanu ujeedadeedu ay tahay markii aanu aragnay wax badan oo in ka taagan jiida ee wada tashi badan aanu sameynay ee nabadgelyada iyo xaaladda ka taagan jiiduna ay u baahan tahay in shir degdeg ah oo wada tashi ah la isugu yimaado si loo ambaqaado arrimaha ka taagan gobolka nabadgelyadiisa iyo xaaladihiisa kaleba bismillaahi kariim inay gudo iyo dabadba beesha cid reerka kasoo jeeda rag iyo haween bay nagala qayb qaataan nagu taageeraan waayo shirkaasi waa shir aanu doonayno inaanu wada tashi badan iyo xog badan ay beesh ku kala hesho aan waliba si degdeg ugu baaqayna waayeelka ama guurtida ama waxgaradka Yunus Ismaaciil meel kasta joogaan in shir degdeg ah la qabto oo biyo kama dhibcaana muddadaas oo ah 25-ka bisha talada inuu ku jiro ee 24-keeda oo uu ka dhaco meesha la yahay Bohol shirkaas waxa la leeyahay si degdeg uga soo qaybala waa shir wada tashi danaha reerka ayaa lagu gurfaynayaa iyo waxyaabaha goobaha ku dhow ka dhacaya aanu isweydiinay in la isugu yimaado shir degdeg ah oo danaha reerka la isku weydiiyo aanan wada jir ahaan oo cayn iyo ban iyo Sanaag aan lagu kala maqnaan Burcood Hargeysa Dibed cidii daraynaysa shirka in la yimaado bisha 25-keeda bisha 4-aad waa maanta aynu joogno 25-keeda inaan shirka lagu kala habsaamin waxaanu codsanaynaa in la daneeyo shirka oo hadalkeedna la ka ajiibo intaa la sheegay iyo odayaasha hore sheegeen yaanu isugu midka nahay reerkaasi inuu isugu yimaado shirka waayeelkiisa sulaadiintiisa cuqaashiisa waxgaradkiisa waxaanu leenahay sida jirta iyo uu kala firiqsanaa maanta noqon mayso haysu yimaado waxaanu isla eegnay reerka in loogu baaqo shir degdeg ah oo la isugu yimaado magaalada Bohol taasoo ay sababtay danaha reerka oo yacniga si badan yacniga u kala quban jiidaha oo ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan oo yacniga soo jireen ah sidaa darteed in tashi laga yeesho oo la isugu yimaado danaha reerkana lagu xalilo ayaa baaqaasi yahay waxaan leenahay dhammaan waxgaradka Yunus Ismaaciil waxaan u sheegaynaa oo baaqaa ku gaarsiinaynaa in ay yimaadaan magaalada Bohol bisha 25-keeda waxaanu isla garanay inaanu maxay ahay tooy horta annagu shiraa waxaan isweydiinaa haddaanu wax isweydiinay waxay nala noqotay inaanu tolka u baaqnaa shirna ugu baaqnaa la isuguna yimaadaa sida waayeelka hore sheegay magaalada Bohol waxaanu idin leenahay sidaasaanu garanay nala garta shirka kan ay soo jeediyeen waayeelka waanu ajiibnay waxaan leeyahay shirkaa si degdeg ah la isugu yimaado reer Ceergaabo ayaga isla qaatay markii hore shirka kan aniguna waan la qaatay waan la magaraysayeen waa ku waafaqay gogoshana waxaanu dhigaynaa Bohol aanana ballan qaaday shaalana gogosha dhigno saddex xisho gudahoodna aan ku diyaarino marka 25-ka bisha in la isugu yimaado Bohol beesha dhamaan teedna ay soo timaado Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Star TV magaalada Ceergaabo.